ogeysiin aan rabno inay gaadho dhammaan xildhibaanada iyo dadka ku hawleh maaragtay munaasabada dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya. Si waafaqsan qodobka 66-aad firqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka iyo warqadii 19-kii Diseembar ka soo baxday guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban 2016 ku soo saareen xildhibaanadii ku guuleystay xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka tobnaad ee federaalka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada ku guuleystay doorashada oo magacyadooda ku xusan yihiin warqadda guddiga ka soo baxday loo weysiinayaa inay ka soo qayb galaan munaasabada dhaarinta oo lagu qaban doono akademiyada booliiska maalinta talaadada 7-ka Diseembar saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan ka codsanayaa inuu qof walba soo qaato kaarkiisa aqoonsiga si ay ugu fududaato hawshiisu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.